wararka ka imaanaya gobolka iiraan ayaa sheegaya in dagaal udhexeeya ciidamada dowlada federaalk soomaaliya oo kaashanaya kuwa dib uxoreynta ee loo yaqaano macwiisleyd oo dhinaca iyo al-shabaab uu ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada beledweyne wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ahaa mid markaasi bilowday kadib markii ciidamada dib uxoreynta iyo kuwa dowlada federaalk soomaaliya iskaashanaya ay howlgalo ka dhanah al-shabaab ay ka bilaabeen deegaanka baardheere tuulooyn hoostaga ee ku yaela koofurta magaalada baledweyne islamarkaana khiyaastii lablabaatan kilomitir dhinaca koonfureed uga beegan magaalada baledweyne wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi laysoo adeegsaday hoobkan noocyadiisa kala duwan islamarkaana sidoo kale uu jiro khasaare ka dhashay dagaalka waxaana wararku intaa uu ku darayaa in dagaalka uu socday muddo saacada ah kolkii dambe xaaladu asidii hore ay kusoo laabatay lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan maanta ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada baledweyne dagaalka ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyihii gobolka iiraan cali jeyte cosmaan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka federaalk soomaaliya ee kala ah xildhibaan cabdulqaadir maxamed cabdulqaadir maxamed iyo sidoo kale xildhibaan cabdulaahi buraale maxamed waxaana sidoo kale qayb ka ahaa dagaalka xubnihii hogaaminayay taliyaha guutada shanaad qaybta toddobayolabaatanaad ee ciidanka xooga dalka soomaaliyeed maxamuud xasan ibraahim baakay iyadoo dagaalka uu ahaa mid markaasi la sheegay in rasaasta laesu adeegsanayay laga maqlayay deegaano ka fog halka dagaalka uu ka dhacay mana jiro ilaa iyo hadda khasaare rasmi ah oo dhinaca dagaalka laga soo wariyay hase ahaatee waxaa kaloo jira in dagaalkan uu kusoo aadayo xilli deegaano hoostaga degmada buulbuurta ee gobolka hiiraan dagaal uu ku dhex maray ciidamada loo yaqaano macwisleyda ee dib u xoreynta gobolka hiiraan iyo al-shabaab waxaana dagaalkaasi uu yimid kadib markii la sheegay in al-shabaab ay isku aruursanayeen deegaanka dhaca bariga waa deegaano hoostaga degmada buluburta ee gobolka hiiraan islamarkaana ayaa xoogaga macwisleyda ay weerar halkaasi ku qaadeen deegaanka ad oo lagu magacaabo beerayabal isla markaana hoostaga degmada buluburta ee gobolka iiraan ayaa la sheegay inay isku aruursanayeen al-shabaab taasi oo keentay in ciidamada dib uxoreynta gobolka iiraan ee macawisleyda ay xalay halkaasi weerar ku qaadeen waxaana ka dhashay weerarkaasi khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana saakay xigay weerarkaasi howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada dawlada federaalka iyo kuwa macuusleyda oo halkaasi isla saakay ilaa maanta ka sameynayay howlgallo ka dhan ah al-shabaab iyo waliba hawlgalo kalo markaa amniga deegaankaasi lagu xaqiijinayay dagaalkan iyo howlgaladan is-dabajooga ee ka dhacay gobolka hiiraan ayaa kusoo aadaya xili al-shabaab ay dib u qabsadeen deegaano katirsan gobolkaasi hiiraan waxaana deegaanadaasi kal hore looga saaray howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada dowlada federaalk soomaaliya iyo kuwa macwisleyda waxaana wararku ay sheegayaan in deegaanadii laga saaray al-shabaab haatan ay dib ugu soo laabteen iyadoo markaa maamulka gobolka iiraan gaar ahaan gudoomiyihii hore ee gobolka iiraan cali jayte cusmaan iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee halkaasi ku sugan iyo weliba taliyaha guutada shanaad qeybta todoby labaatanaad ee ciidanka xoogga dalka ay bilaabeen howlgallo ka dhan al-shabaab iyo al-shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay dib ugu soo laabteen ee gobolka iiraan islamarkaana halkaasi hore looga saaray